dalka Jiinaha oo kamid ah wadamadii uu ka soo faafay isla markaasina uu ka soo farcamay faafaha daran ee COVID-19 ayaa hata waxa lagu soo waramayaa inuu dib ugu dilaacay goobo kamid ah dalkaasi wariyaheena arrimaha la socda xanuunka coronavirus ayaa isagu waxa uu soo waramaya isla markaasina ku sheegaya inay jiraan magaalo cusub oo haatan laga dahqaaday faafahaasi daran ee COVID-19 Axmed ayaa warbixintan soo jeedinaya dhammaan 9 milyan oo qof oo ku nool magaalada weyn ee leh dekada gudaha China lagu magacaabo Qingdao ayaa laga baaraya cudurka loo yaqaan COVID-19 kadib markii uu dib uga dilaacay xanuunkan gudaha dalka China. Saraakiisha caafimaadka oo la hadashay warbaahinta ayaana sidaas u sheegay maanta Isniina xilli tirada infekshinka koronaha uu sii kordhayo Yurubna ay ku qasbayso wareeg labaad oo xakameeyna fayraska koronaha ayaa waxaa si aad looga xakameeyay gudaha dalka China halka oo ah goobtii ugu horeysay ee uu ka soo muuqday xanuunkan sanadkii tagay taa oo aad uga duwan qaybo badan oo adduunka kamid ah oo wali la daala dhacaya tiro aad u sareysa. Ra'iisul Wasaaraha dalka Britain Boris Johnson ayaa maanta Isniina lagu wadaa inuu ku dhawaaqo nidaam feejignaan hor leh oo 3 waji leh kuna saabsan kiisaska corona ee gudaha Ingiriiska halka mas'uuliyiinta dalka Jarmalkana ay xireen baararka gudaha Berlin iyo waliba kalaabyada wixii ka dambeeyay 12kii fiidnimo xalay ilaa dhamaadka bishan waxaana Faransa iyaguna dhankooda la rumaysan yahay inay ka fiirsanayso xirnaanshaha maxalliga ee magaalooyinka waaweyn. Dalka Mareykanka oo ah wadanka adduunka ugu badan ee uu saameeyay xanuunkan ayaa tiro ahaan waxa infekshinkan uu ku dhacay 7.7 milyan iyadoona 214,000 oo dhimasho laga diiwaan galiyay. Madaxweyne Donald Trump ayaa dhankiisa shaaca ka qaaday inuu iska difaacay kadib markii xanuunkan laga helay iyadoona lagu daweeyay isbitaalka Washington usbuucii la soo dhaafay. 6 kiis oo hor leh ayaa axadii laga xaqiijiyay magaalada Qingdao ee gudaha dalka China oo ah magaalo ku taala dekada waqooyi bari oo ay ku nool yihiin 9.4 milyan dad lagu qiyaaso taa oo keentay in saraakiisha caafimaadka ay ku dhawaaqaan tijaabadii ugu horeysay ee China muddo bilooyin kadib. Axmed Cali, RTN, Nairobi. daawadayaal qodobkaasi waxa uu guniga gabagabo ahaa hor wixii naga soo gaadhay cariga Soomaalida iyo caalamka intiisa kale waxaana war ka daawanaysaan muuqaal baahiya RTN warkan daawadayaal waxay la socodsiinayaan anigoo Yaasir Cabdullaahi Kahina intaan kulmi doono warka lamida waxaad kaga tagay nabad qabno oo li kulantee